marka hore sa ogtihiin marka aynu ka hadlayno qadiyad sidan oo kale ah aynu is dhageysanno xildhibaan aynu is dhageysanno walaalyaal waxaynu ka hadlaynaa waa arrin muhiima oo culus oo ina taabanaysa oo qof kasta oo soomaaliya oo damiirle oo muslima taabanaysa waa qof xidhan oo maxbuusa qofka maxbuuskiina wuxuu inaga mudan yahay ama daalim ha ahaado oo mid dadka dulmiyay ha ahaado ama mid la dulminaya ha ahaado mid walba wuxuu mudan yahay inuu xaq la siiyo oo wuxuu mudan yahay la mariyo ayuu mudan yahay oo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay markay yidhaahdeen see loogu hiilinaya haddii uu gardaran yahay wuxuu ihi dulmiga gacanta ka qaba uyidhi calayhi salaatu wasalaam taasiba waa hiil buu yidhi sala allahu calayhi wasalam aayadahaynu ku furnay maanta golaheenna oo ibnu cabsida ilaahay kaga hadlayno oo sababtu tahay inaynu u naxno dadka halkaa ku xidhan waxaynu arkaynaa haddana xildhibaanadeena qayb ka mid a oo doonaya inay arrinta leexiyaan ay meel kale u leex weji kale u sameeyaan arrintu ma aha saddex guddi oo baarlamanka ka tirsan baa u baxay saddexdaa guddi waxaa laysugu daray inay arrintaas culayskeeda muujiyaan oo baarlamanku u arka inaan arrin qayb keliya ka socota ahayn ay tahay arrin baarlamankii qaybtii ugu cusleyd ka socota sidaa darteed cid lagu dulmiyayo lagu weeraraya ma jirto qofka sidaa u arkaana waa qof xanuunsanaya dee allaha caafiyo sidaa waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey waqtiga oo kooban darteed waxaan isdul taagaya un duruufaha xabsiga aanu ku aragnay waa dhismaha oo saad maqasheen gaboobay waa dawada oo ku liidata waa cidhiidhiga oo aada ugu fara badan oo aan leekayn waa waxbarashada kuwaas oo carabka lagu dhuftay ayaa ugu muhiimsan qof kastaana halkiisa una ka qaato waxaan idin dareensiin lahaa maadaama distoorka gacanta ku haysataan qodobada ciqaabta soomaaliyeed ee xeer ciqaabeedka waxaa dejiyey ama sameeyey xilligii gumaystihii talyaaniga ayaa la dejiyey xeer ciqaabeedka xeer ciqaabeedka ah markii la dejinayey laguma eegin arrimo badan oo dadka islaamka ama ummadda u baahantahay looguma eegin waxaa keliya oon ka soo qaadayaa si aad halkaa ugala jaan qaadaan distoorkeenna waxaa ku qoran imika koowaad iyo labaad iyo saddexaad qodobada waxaa ku qoran inay aasaasku ay tahay shareecada islaamka wixii shareecada islaamka khilaafsanna bannaanka loo saaro waxaan runtii codsanaynaa markaa qodobada ku xusan xeer ciqaabeedka ee faraha badan ee aan diinta islaamka meelna ka waafaqsanayn in laga saaro distoorka oo haddaba aada hoos u eegteen maadaama gacanta ku haysaan haddii qofka muslimkii wax dilo saa og tihiin uu qof kale walaalkiiya dilo oo labadii reer dilka iyo maaratay waxdiluhu uu ka dhexdhacay ay heshiiyaan oy magtii ku heshiiyaan oy magtii kala qaataan labadii reer halkaa waxaa ku jirta xeer ciqaabeedka waxay noogu qoran distoorka in qofkii la xidhi karo toban sano iyo in ka badan uu sii xidhnaanayo oo qodobada loo cuskanaya dee hortiina ay yaallaan haddii labada reer ay heshiiyaan oo qofka magtii laga bixiyo tacsiir baa laga oofin karaa sida fiqiga aa ku garanaysaan sanad baa la xidhi karaa laba sanaa la xidhi karaa waa edbin garsooru uu ka marayo oo la edbinayo laakiin labaatan sano inuu xidhnaado ama shan iyo toban sano xidhnaado isagoo arrintiisii lagu heshiiyey waa in arrintaa hoos u eegtaan dad badan oo arrintaasa baa jira dad ku dhintay baa jira arrintaa oo iyagoo magtii bixiyay xabsiga ku dhintay arrintaana waa arrinta maarata muhiimkaa maxaan ku idhahda waxaan idinla wadaagi lahaa qodobka aan sidaa waa muhiim xabsigu ma laha guri gaara oo qofkan maxbuuska xabsidaynka ama labaatanka sano xukuman xaaskiisii uu ku arko xabsigu ma laha sa ogtihiin qofkan waa qof islaama waa qof gurigiisi iyo ehelkiisi iyo caasimadiisii jooga xaaskiisa waxa loo baahan yahay inuu bishii mar laba goor sida duruuftu ay saamaxayso inuu reerkiisii arko oo qofki isagoo xabsiga ku jiray caruur u dhalato imika qofkii waa la xidhay waxaa loola xisaabtamay sidii qof aan xaas lahayn xaaskiisiina bannaankay joogtaa waxaa loo samayn karaa sidaa garanaysaan oo dee dawladan islaamka iyo dariskeennaba aa ku aragteen in qofki isagoo xidhan meel uu reerkiisa ku arko loo diyaariyo oo bishii labadii bilood saddexdii bilood mar qorshe laga gaadhay oo laga dejiyey uu ku arko reerkiisii oo ninkii isagoo xabsidaayin ku jira ay caruuri ka hadho oo hadduu xabsiga ku dhinto matalan labaatan sano xukunaa soddon sano xukunaa xabsigiibuu ku dhintay saddex afar caruura baa ka hadhay intuu xabsiga ku jiray arrintaas dee waa arrin aad gacanta ku haysaan oo u baahan inaan meel la saaro oo shareecada islaamka la waafajiyo
وقف كحيراني وحق له يا رير كيسين واركو حاسكي سنة حلبان علي حاج وقتي وارد ماضي وقتي وارد ماضي حلبان وقتي وارد ماضي درتن وحن لقبا حلبان اللي قال رأيي إن حبسك بقال الله وروريو والله ديسو وقنا عصدت ضي بارنا من كبا يكا قيب غاتان السلام عليكم ورحمة الله وحن ربا حلبان دينا